sharciyada baarlamaanka laga ansixiyey ee ugu dambeeyey sharciga doorashada qodobkiisa 13aad wuxuu qorayaa guddiga doorashooyinka inuu hor yimaado labada aqal. Sidaa ogtahayna maanta waxay hor yimaadeen hal aqal, aqalkii kalena ma joogo. Labada aqalna inay iskhilaafsan yihiin waa ogtinahay. Guddigan iyo madaxtooyada waxay isla soo kariyeen oo muddo kororsi ahna waa waxaan filayna wax nagu cusub maaha. Laakiin haddaad si fiican u dhegaysatay hadalka Xaliima Yerey, waxay ku sababaysay farsamo, maadaama loo baahan yahay farsamo. Weliba laba hindisay keentay oy leedahay, haddii qorshahan la raacana intanoo bilooda loo baahan yahay, haddii kan la raacana intanoo bilooda loo baahan yahay. Soo wax maangal ah oo la qaadan karo ma ahan in la yidhaahdo war si farsamaysan annagoo u eegayna hawsha dhowrkaa bilood ha noloogu daro shaqada aan ku qabsanne. Mahadsan tahay, waa su'aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta lasoo bandhigay annaga waan dhegaysanay waana akhrinay. Dhegeysi keliya maaha, waxay soo bandhigeenna waan akhrinay. Fiiri meesha tan kumaba jirtaba. Dalkan doorashadiisa qofii cod inaan la qaba kani xilligan qof walba way ogtahay, sababa amni daraadde, sababa heshiis siyaasa la-aan daraaddiis, dhaqaale la-aan oo shilin ma haystaan guddiga doorashada, dhaqaale la-aan waa la ogyahay, iyo waxa technicalka waa qodobka ugu dambeeya afraad, waa waxa technicalka ah. Qodobkaasi weli waxay leeyihiin xataa nooma diyaar aha. Iska daa amni ma hayaan, siyaasadna ma hayaan, heshiis lagu yahay, dhaqaalena ma hayaan. Annaga waxaan aaminsannahay guddiga doorashada albaabka kudarsiga waa furi karaa, laakiin asaga maha midka xiri karo, sababtoo ah gacanta uguma jiraan mas-uuliyadda wax lagu qabanayo intooda badan. Hadday amni tahay, hadday heshiis siyaasadeed tahay, iyo hadday tahay dhaqaaleba, ayaga gacanta kuma hayaan. Intaba waxay uga baahan yihiin ama dowladda ama dad kale oo dowlad taageera uga baahan yihiin. Cabdiraxmaan, arrinta heshiis siyaasadeed aad soo hadal qaaday oo aad tiri in heshiis siyaasadeed la gaaray ahayd si doorasho u dhacdo, dowladdii iyo dowlad goboleedyadii way isku soo dhawaadeen, waa la wada hadlay, qadkaa lagu sheekaystay, haddana waa la ballamo caloolfiyoobi baa dhacdo 5-8 bishuu madaxweynaha ballamiye dhammaan madaxda dowlad goboleedyada. Taa miyaysan ahayn fursad kale oo doorasho lagu qaban karo maadaama ay heshiiyeen dowlad goboleedyadii iyo madaxdii dowladda dhexe? Annaga waxaan ognahay markii khadka lagu wada hadlay wixii lagu ballamay in laga baxay. Wixii lagu ballamay waxay ahayd xeerarkan baarlamaanka la geynayo in la joojiyo. Wixii lagu ballamay waxay ahaayeen in laisku soo celiyo labada aqal maadaama ay kala maqan yihiin, aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka ahay. Waxaa lagu ballamay in dib loo dhigo khudbadan extensionka Xaliimo meesha ay la imaan doonto. Waxaasoo dhan cabdirasaaq waxba lagama sameynin. Ta kale annaga waxaan rabnaa inaan caddayno stakeholderska dowladda federaalka iyo ama saamileydu ma aha maamul goboleedda keliya, xisbiyo miisaan iyo mug lahaa jiro dalka kule, awoodna leh, qaybna ka ah siyaasadda. Annaga waxaan rabnaa shirka soo socda, haddiiba laysugu imaanayo, inuu noqdo shir inta siyaasadda ay ka go'do, maadaama hadda dalka uu transition ku jiro, xilli kale guura uu ku jiro. Dadkan internal kuu kaadiya amniga qaranka waxaa la leeyahay, hadda amni qaran gacan laguma haye. Siyaasaddiiyaa la rabaa iyo xilligii kale guurka doorashada in laga hadle, inay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed miisaan kale inay isku imaadaan, arrintaas ka wada hadlaan yaa loo baahan yahay si dalkan loo jiheeyo. Cabdiraxmaan, xisbiyaad soo hadal qaaday, laakiin xisbiyadu sharci ma ahan, soo ma ahan, lamaba ansixininba nidaamkii xisbi lagu noqonayay. xisbiyadan hadda jira waa un kuwa magacuyaal ah, soo ma ahan. 3 sano iyo baran waxaan dhahaynay war xisbiyadan waxaa tiyaadeen si kumeel gaara u rajistar garayna, war diyaar waxaa u nahay sidii buuxda inaan rajistareysha u sameyno. Annaga ma iskale mas-uuliyadda guddigaa keense waay, waxay dhaheen sharciga xisbiyada u baahan in dib loo review garee, ma anaga iskale baarlamaanka iskale waa qabo waaye. Ilaa hadda maysan dib uma aysan eegin sharciga xisbiyada. Waxay dhaheen sharciga doorashada maqan nasuga ayagaa ugu jirna annaga baakin iyo meela u taagnay. Annaga dad saameyn siyaasaddan saameyn ku leena, magac xisbiga keliya maa arrintu, dad saameynle oo siyaasadda miisaan kule oo taageerayaalana. Maadaama aad tiri doorasho yaa loo qaban hadday xisbiya jirin, ee daayaale yay ahayd inuu dardargeliyo in nidaamka xisbiyada sharci laga dhigo? Guddiga doorashada annaga markaan initial registration-ka ama diiwaangelinta kumeelgaarka aan sameyno waxay dhaheen waxaa la iisoo dirayaa diiwaangelin buuxda inaan samaysaan. Waa sugayna 3 sano iyo bara u fadhin, ayagaa keeni waayo. Markaan weydiinana waxay nagu dhaheen sharcigii xisbiyada wuxuu u baahan in dib eegis lagu sameeyo, baarlamaankii dib eegis kuma sameynin, ay kuma marsiyoodeen. Maantana ma dhihi karaan baarlamaanku sharcigii xisbiyada dib eegis kuma sameynin,